Masjidkan ayaa waxaa laga dhisay xaafad ka mid ah degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, kaasoo ay dadka ku dhaqan xaafadaasi baahi weyn u qabeen maadaama xaafaddu aysan horey u lahaan jirin dhismaha masjid baaxadiisu intaani la'eg tahay. Dad muxusiniin ah oo walaalo ah ayaa masjidkan hirgelintiisa sabab u ahaa kadib markii ay u waqfeen waalidkooda. Kama koobna masjidka goob lagu dukado keliya ama lagu cibaadaysto, ee wuxuu kaloo leeyahay qayb dabaq ah oo loogu talagalay in lagu barto diinta Islaamka. Munaasabad kooban masjidkana lagu furay ayaa lagu qabtay gudaha masjidka, iyadoona ay ka soo qayb galeen dadka xaafadda, caruur iyo dad waaweyn bay isugu jiray, culamo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Sheekh Maxamed Aadan Xaadow ayaa marka hore sharaxaya qiimaha laga dhaxlayo dhisidda masjid iyo mas-uuliyadda ka saaran masjidka xaafadda laga dhisay dadka deggan. Xaafaddan masjidka loo dhisay, mas-uuliyad ayaa ka saaran masjidkaas ilaalintiisa, dayactirkiisa, wax allaale wixii baahidiisa ah inay taxamulaan oo ay dusha saartaan, sida ay jameecada ugu ogaayeen oo jimcada ugu ogaayeen oo haddii alla idma ugu cibaadaysanayeen, waxaa laga rabaa sidaasoo kale mas-uuliyadda masjidka inay qaadaan baahidiisa, maxaa ku idhaahdaa inay taxamulaan oo ay dusha saartaan ayaga ayaa laga rabaa, maxaa yeelay qofkii dhisay jazaahullaahu khayr aljazaa waajibkiisii waa gutay. Mas-uuliyadda marka masaajidka la furo wixii ka dambeeya waxay ku wareegaysaa dadka xaafadda degan ay ku wareegaysaa. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culimada iyo dadkii ka soo qayb galay furitaanka masjidka Yaxye ayaa u duceeyay dadkii dhisay masjidka ee ku bixiya xoogga iyo xoolahaba. Waa in laga ilaaliyo marka inay wax aanan sharcigu uuna jidaynin, nabigu inaga reebay inaan lagu dhex samaynin. Waa inay nadaafadiisa la ilaaliyo, masaajidka nadaafadiisa waa in aad loo ilaaliyo. Marka insha allah hadee taasaan isugu dardaarmaynaa masaajidka aynu adkayno, masaajidka aynu camirno, masaajidka camirkiisa alla isku kaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii masaajidkan masjidu Yaxya maal geliyey, ee dhulkiisa bixiyey, ee dhismaha intaan la geliyey, ee sidaan u camiray, ee sidaan u qurxiyey, ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiradooda ku islaaxiyo, rabbi subxaana wa tacaala inuu adduunyadooda ku hagaajiyo, iyaga oo iyo awlaadoodan rabbi subxaana wa tacaala inuu ku xafido, miisaankooda rabbi subxaana wa tacaala aakhiro inuu miisaan culus ka dhigo, oo rabbi subxaana wa tacaala yacni uu ku arsaaqo jannadiisa darajaadka ugu sarreeya ayaan u weydiinaynaa. Walaalayaal, allah ayaan u mahadiinaynaa marka hore allahaasoo noo suurogeliyey masjidu Yaxya bilowgiisa iyo maartii dhammaystirkiisaba. Waxaan mahad u celinaynaa oo kale dadkii muxsiniinta ahaa oo masaajidkan dhul iyo dhismaba maartii la baxay, ayaan mahad ayaan u celinaynaa. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.